waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen ardayda ka baxday jaamacadda Barwaaqo kuwaas oo dhammaantood haween ahaa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, xubnaha ka mid ah golaha wasiirada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadashay madaxweynaha jaamacadda Barwaaqo Maali Banis, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibiyay jaamacaddaasi, waxaana ay ka marakeen tayada aqoonta taalla jaamacadda Barwaaqo. I want to start off by saying thank you to the family, the friends, the wonderful government officials who have come to support these graduates after 4 years of incredibly hard work and dedication to get them to where they are right now. We are here today to celebrate endings and beginnings for them. For you guys, this is the end of 4 years of late nights, long homework assignments, of supporting one another, and of living next door to some of your best friends. But it's also the beginning of you all being one of the strongest cohort of teachers to exist in Somaliland. You guys are going to go on to be some of the female role models in this country and to show young women all over Somaliland what it means to be a classy, professional young woman. So, congratulations, and thank you everyone who is here today. We are so excited to be here and able to celebrate these wonderful young ladies. Thank you. All right, thank you everyone for coming to help us celebrate the class of 2023. I think you all know that every graduate here has worked very, very hard to get here. There were lots of sleepless nights for everybody. Everyone has worked together and also been working individually. Through every single graduate, we've seen huge academic achievements and also personal development. I'm here today to talk about the student who has the highest academic achievement at the end of her career at Barwaaqo. So this is a student who, in spite of having very demanding Montessori internships, volunteering for other things on campus, she has still continued to maintain high grades and keeping consistent grades throughout her classes. This student has finished her career at Barwaaqo with a GPA of 3.34. So that's over 85%. sidaad arkaysaan waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin badalanaysa jaamacadda Barwaaqo University. Weliba dufcaddii saddexaad baan nahay. Dhammaantii waxaanu barannaanaa waa macalinnimo. Sababahaan u dooranay macalinnimadana waxaa ka mid ah dumarka macalimiintii dalkeenna way ku yaryihiin. Sidoo kale markii aan wax baarbaarnay aan secondary ka baxnay waxaan ogaanay jaamacadda Barwaaqo inay tahay meesha keliyaatee maanta annagoon dalka dibaddiisa u bixin aqoontayada dhisi karaysa. Ardaydan maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda Barwaaqo waxay isugu jiraan hablo ka yimid gobollada Soomaaliland oo dhan, Sool, Saaxiil, Maroodjeex, dhammaan gobollada oo dhan bay ka yimaadeen. Dhammaantood arday kastaabana diyaar wuxuu yahay aqoontii uu bartay inuu kula noqdo gobolkiisii uu wax badanna kaga bedelo. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale marti sharafti munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen jaamacadda Barwaaqo iyo tayada aqoonta ay bixinayso. Waxaa kuna salaamaya si gaar ah maaragti u hambalyeynaya dhallinyarada mutacalimiinta ee maanta jaamacadda ka bixi doona ee xafladooda loo fadhiyo. Aad baan iyagana maaragtay runtii dufcaddan waa dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Barwaaqo ka baxda, marka aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa guusha ay waxbarashada ka gaadheen. Waxay ku biirayaan hablihii hore labadii dufcadoodii hore ee ka soo baxay jaamacadda. Ilaahay mahadii dufcaddii ugu horreysay bay aniga ilantayda ku jirtay ee ka soo baxday jaamacadda Barwaaqo. Kolle jaamacaddana dee dadka xidhiirka la baa lahaa iyo abaalsi guud ahaanba aqoon ayay ka korosay. Waa arkaysay hablihii halka ka hadlayay, marka waxa weeye aqoon badan bay xaqiiqatan ka korosadeen jaamacadda iyo dugsiyada maaragtay kale ee ku xidhan ee abaarso. Si ballaaran u hambalyeynaya mar labaad hablaha marwooyinka maanta halkani hor fadhiya qalinjibiyey, anoo ku faraxsan inay kala soo qabkee qalinjibintiina. Waxaad tihiin hablo ama marwooyin jiilka soo socda tababaraya, wax weyn ka bedelaya jiilka soo koraya.
waxbarashada barateen maanta aad halkan ka qaljibinteen furayni tahay laakiin inta ka dambeysa waa qof walba meesha uu doonayo inuu gaaro way tahay waxaad noqon kartaan qof waxbarashadiisa sii korista waxaad noqonaysaan macallimiin maanta halkan ka baxaan shaqo galaya waxaad dooran kartaa inaad hooyo noqotaan oo caruur generation soo koraya ama jiilka soo koraya wax ka bedelaya waxbarashadiinu kuma koobna in kaan Soomaaliland mujtamaca wax way bad ka bedeli doontaa insha Allah fursad bay noo sameysay maamulka iyo qolada ka dambeysa dhisitaankan iskuulka Barwaaqo jaamacadda Barwaaqo inay caalamka standard code meeshi taagantay international community dunidu meeshi taagayeen inay Soomaaliland noo keenaan ugu dambeyna waxa munaasabadaasi soo xiray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici waxana uu bogaadiyay jaamacadda Barwaaqo iyo kaalinta aqoonta dalka ay kaga jirto aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada weyn ee qaranka Soomaaliland ay soo kordhiyeen oo la hayaan iyagoo soo saaray runtii real intellectuals aqoonyahanna run ah oo rasmi ah inay soo saareen Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Marso University Barso University aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii jaamacadda Barso ama dugsiga Barso ee horaha ka soo bilaabatay salka ka soo bilaabay tacliinta Soomaaliland wuxuu ugu fadhiyaa qiimo aad u weyn wuxuu ugu fadhiyaa in aqoonyahanno maanta inta ugu wanaagsan ee qaadaan inay geeyaan jaamacadaha kala duwan ee u qaabilsan Mareykanka ugu qaabilsan inay soo saaraan ka kuwaasina waxyaalada ka aad u dheeryihiin oo ku dhiirigeliyaan caruurtaasi inaynan markay wax bartaan iska joogin meesha ay tegeen ee Mareykanka iyo dhaldaalka ku dhex badan leh oo raawiyaashadu sameeyeen waxay ku dhiirigeliyaan inay halka soo noqdaan oo cilmigii halka kula soo noqdaan runtii aad iyo aad taana waxaan marsa ugu habreynaa madaxda iyo maamulka Abaarso Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها